walaal ma ku dhiban tahay barashada luuqadda Ingiriisiga? Dhib badan ma kala kulantaa? Haddii jawaabtaadu ha tahay, ha qabtira iskuul waxa uu ku hayaa buug ereya ah una qoran sida tan: qaybta koowaad waxaa ku jira eragayo Ingiriisiga, qaybta labaad waxaa ku jira qaabka aad ugu dhawaaqi lahayd, qaybta saddexaadna fasirkii ama erag kasta fasirkiisi ayaa ku jira. Kaliya waxaa ka xiga buuggani inaad heshid inaad qiimo yar ayaad la bixi kartaa, waana adiga ayaana isbari kartid, sababtoo ah waa sidaad arkaysid: qaybta koowaad erayada Ingiriisiga, qaybta labaad sidaad ugu dhawaaqi lahayd, qaybta saddexaadna fasirkii ama macnaha erey waliba macnihiisa ayaa kugu jiro. Marka waxaad nagala soo xiriiri kartaa haddii aad danaynaysid buuggani. WhatsApp nambarka oo aada u fudud waa 6 4 3 7 7 5. Sidoo kale haddaad joogto Soomaaliya meel aan ahayna, waxaad ka soo hormarsiinaysaa +2 5 2. bismillahi raxmaan raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Qabtir School of English, waxaan idin wadnaa erayo Ingiliisha oo haddana dhawaaqii iyo fasirkii intaba ay la socdaan. Waxaa ugu horreeya family, see loogu dhawaaqayaa: qaybta koowaad waa erayga Ingiriisha, qaybta labaadna waa qaabka ugu dhawaaqi lahayd, qaybta saddexaadna waa fasirkii. Okay, waxaa ugu horreeya family ah, ugu horreeya sidan ayaa loogu dhawaaqayaa, waana qoys ayaa laga wadaa. Okay, waxaa ku xiga famous, famous ayaa loogu dhawaaqayaa. Fartan guduudka waa dhawaaqii, waxaa leenaa marka famous waxaa waaye caan, macnaha caan ah ayaa laga wadaa. Famous waxaa waaye waa caan ah ayaa laga wadaa. Okay, famous waxaa laga wadaa, handhane waa caan ah. Waxaa ku xiga fun, fun maxaa laga wadaa? Waa babis, babiska ayaa waxaa laa fun macnaha ayaa loo yaqaanaa. Sidoo kale waxaa ku xigo faa, waa kana adiga ayaa akhrisan kartid. Faa aa loogu dhawaaqayaa, faa maxaa waaye waa fog, waxa fog ama shayga fog ayaa faa loo yaqaanaa. Sidoo kale waxaa ku xigo faam, faam, faam waxaa loo yaqaanaa waa beer, beerta waxaa loo yaqaanaa faam aa lahaa. Waxaa ku xiga faasti, faasti maxaa laga wadaa? Waa dhaqsi ah macnaha, ama dhaqsi ah ayaa laga wadaa. Okay, waxaa ku xigo faad, faad maxaa laga wadaa? Waa cayilan ayaa laga wadaa, cayilan ayaa laga wadaa faad. Okay, waxaan dhahnay faad waxaa laga wadaa, han dhahnay waa cayilan. Okay, waxaa ku xiga faifa, faifa, faifa waxaa laga wadaa? Waa caawin. Okay, waxaa ku sii xigo face, face, face waa wajahid, qofka inuu wajaho kala dhibaato problem. Sidoo kale face wejigana waa loo yaqaanaa. Okay, waxaa ku xigo fakti ayaa lagu dhawaaqayaa, fakti waa xaqiiq ah macnaha, waxaan waa xaqiiq markaa leedahay waa fakti ayaa leedahay. Okay, waxaa ku xiga factory, factory, factory waxaa laga wadaa? Waa warshad. Okay, waxaa ku xiga file, file, file-na maxaa laga wadaa? Waa fashil mid ayaa laga wadaa, file maxaa waaye? Waa fashil mid. Okay, waxaa ku xiga okay, waxaa ku xiga feeya ayaa lagu dhawaaqayaa, feeya maxaa waaye? Waa xaq ah, waxaan waa xaq markaa leedahay waxaa leedahay waa feeya. Okay, waxaa ku xiga feynti, feynti, ariga feynti waa suuxid oo kale ayaa laga wadaa. Okay, waxaa ku xiga fool, fool aa loogu dhawaaqayaa, waa dhicid. Okay, qofka kale markuu dhacayaa waxaa loo yaqaanaa fool. Waxaa ku xiga foolso, foolso maxaa waaye? Waa been ah macna, waxaan waa been markii la yiraa maxaa lacag been abuura soo baxdo kale tusaale markii la foolso ayay noqonaysaa. Okay, waxaa ku xiga favorite, favorite maxaa waaye? Waa jeclaasho, jeclaasho ayaa wax loo yaqaanaa favorite. Okay, waxaa ku xiga fear, fear, fear maxaa waaye? Waa cabsi, cabsi ayaa laga wadaa erigan fear. Okay, waxaa ku xiga federal, federal maxaa waaye? Waa xukuumad, xukuumad waaye. Okay, waxaa ku xiga feed waxaa loogu dhawaaqayaa, feed waa kan dhawaaqii waxaana laga wadaa, waa quudin ayaa laga wadaa. Okay, waxaan leenaa feed maxaan ku sheegnaa? Waa quudin ayaa laga wadaa. Waxaa ku xigo feel, waa dareemid. Feel maxaa waaye? Waa dareemid. Tusaale ahaan, waxaa ku xigo female, female maxaa waaye? Waa dhidig, macnaha lab iyo dhidig waa kar, waa ragga iyo haweenka oo kale soo maayno sidaas oo kale. Waxaa ku xiga fence, fence waa gidaar, gidaar ayaa waxa loo yaqaanaa fence ayaa lahaa. Okay, waxaana ugu dambeeyo macnaha vital, macna fertile, macna fertile waa fertile, fertile maxaa waaye? Waa bacrimin. Okay, waxaa ugu dambeeya dhane fertile, fertilena maxaa waaye? Waa bacrimin. Marka halkaas ay noogu egyihiin, fadlan haddii aad naga daawanaysa qaybta YouTube-ka ha iloobin inaad subscribe aad saartid. Sidoo kale haddii aad qaybta Facebook aad naga daawanaysana follow dheh si casharada xiga ay kuu soo gaaraan. Mahadsanid.